dhulkan magaalooyin ku badan xeer baa qeyb jira xeerkan la dhaa xeerka dhulka iyo magaalooyinka de waxaana loo ogolyahay dowladaha hoose iyo maamulkaasu inay 5 km kiryata ay qorsheeyaan laakiin maanta waxaa soo kordhay in dhulka uu noqdo ganacsi gacantii dowladdana uu ka buxo qof walbana intuu doono uu sheegto yidhaahdo waa dhulkaygii dhulkiina wuxuu noqday meel ay hantidii ummaddoo dhan ay ku baxdo oo lacagtii iyo dhaqaalihii wax kale looga faa'iiday laa waddanka meelo kale la gelin lahaa dadku waxay gelinayaan meelo bannaan oo dhulah taasay ka ganacsanayaan waxaana dhibaato fara badan ay ku kaliftay ku keentay xoolihii oo maanta waddankii meel walo kastaaba waa seere ama waa meel kalen oo dhul ahaan loo haysto oo la doonaya in la balooreeyo hargeysa masalan haddaan tusaale ka soo qaadno dee dhinacna halleeya ay dhaaftay dhinacna tooshadeedaan dhaaftay dhinacna waxay dhaaftay xaggaa ayaa baarso walibana lacagta la kala siisanaya lacag aan suurtagal ahayn ay tahay oo laga yaabo lacagtaa la siisanaya haddii imka beerayo xoolo la geliyo wax badan ay u soo baxayaan xoolihiina dhulkii ay daaqayeen waa laga xanibay dhaqaale waddanka lagu maalgelin lahaana dee dhulkaasuu ku baxayaa marka anigu waxaan soo jeedin lahaa bal in horta xeerarkii waddanka ay u degsanaa arrimaha dhul loo aqoonsanaa jiray ee golayaasha maray bal in lagu dabagalo inay xukuumadda fulisay haddaanay fulina sababaha ugu fuli waayo dhulka beeraha hadda waynu naqaanaa waa dhulka jilicsan ee la beerto ee wax ka soo baxaan laakiin waxaad arkaysaa nin buur dhan koranaya anigaa leh ama nin dhulla anigaa leh dhulkaasu waa dhulkii dowladdu lahay ay ahayd inay bixiso ay siiso qof kasta oo soomaalilandara oo qaangaara dhigo oo doonaya meeluu dego waa dhulkii ay dowladdu iyadoo intay bixiso cashuur ka qaadan lahayd dhaqaalena uu ka soo geli lahaa waxa ahayd dhulkii ay dowladdu u qorsheyn lahayd ama ay dowladdu siin lahayd sida safaaradaha warshadaha hoteelada caafimaadada iskuulka garoonada iyo dhulka kale manfaca dadka u leh wixii oo dhan buu qof sheeganayaa qofkiina ma ogola waxa laaliya waxaan isagu doono oo laga iibsada ma inuu wax bixiyo maanta ma haystaan caruurteen meel ay ku ciyaarto maanta xaafad kasta oo cusub oo hargeyso oo la qorsheynaya ma yeelato inta badan meelihii bablig ahaa ee loogu talagalay sida baananka iyo meelihii iskuullada iyo garoomada caruurta waayo dhulkii baa ganacsiya dad baa sheegtay dowladdu waxba gacanta uguma jirto taasina waxay kaliftay in xaafad walo oo kasta oo hargeysa la sameeyaaba ay ka maqnaadaan meelihii dadka guud lacagtaa ku baxaysa ee dhulka la kala siisanayaana dowladda waxba kagama soo noqdaan hadday ugu badato waxaa kaga soo noqda beersan aad u yar nin baa laga yaaba inuu balowga iibiyo 67,000 buu siinaya 100,000 waxaa laga yaabaa dowladdu inaanay waxba ka goosan hadday ugu badato waxa ka goosansa 1,000 ama waa 2,000 laakiin waxaa idin 400,000 ama konta wax ku dhowa ka goyso qofkan lacagtan uu qaadanaya leo dhulkan bannaanaad qofkan ku wareejinayso aad leedahay qof baan intaasoo lacag ka siiyey maxaa dhulkan ula socda waxa laga yaaba warqad yaroo la yidhaahdo qorshayn ayuu meel yaru madoobeynayaa oo xariiq yaro iyo baloogan ka haybiyo waa ka meel aan wada lahayn oo maxay hayday lahayn leeb oo wax kale qofkii loo raacinahaynin ayuu qofkaasi qofkaa ku wareejinaya lacagtiina qofkii baa qaadanaya hadhowna dowladdii baa la odhanayaa maxaad wadaanu doonaynaa biyaanu doonaynaa caafimaad baanu doonaynaa marka waxay dowladdu ugu yaraan dhulkan dadkun iska qaadanayaan kharashkii lacagtaa dhulkii culays ku soo dhacayo in 400,000 ama 500,000 ay lacagtaa dowladdu qaadato si ay ugu samayso baahiyaha aasaasiga ahaa ee dadkaasu ay u baahnaayeen ay ka mid ahaayeen ilaa iskuulladii isteeshinadii iyo dhulkii danta guuda dadku ay u baahnaayeen ta labaad qodobka kale muhiimkii waxa weeye dhulkan dadkan sidan ay u isticmaalayaan ee lacagtan ay kolleydee si qaldan ku baxayso dee inay la socoto ay cashuurteeda qaadato dowladdu laakiin haddii dadkii ay hantidii dowladdu gacanta u gasho dee dhibaatadaasu waa mid weligeedina haysanaysa welibana mustaqbalka waxay keeni doontaa aayadan maanta ka sii xun war waxaan soo jeedinayaa dowladdu inay roolkeeda qaadato inay dhulka iyadu ay maamusho in dadka shacabka ah ee dhulka la wareegay gacantooda laga soo celiyo